dawadayaal waxaan ku suganahay habeenimadana caawa xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan rebista ee degmadana sheekh waxaana si wada jira telefishinka qaranka dalkana jamhuuriyadda somalilan ugula hadlay mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadana sheekh ahmed maayirka degmada injineer ismaaciil xuseen cali way weheliyeen guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan rebista ee degmadana sheekh iyo ku-xigeenkiisa waxaana mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ay guud ahaanba shacabka dalkani jamhuuriyadda somalilan iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba ku hambaliyeen xorashada bisha barakeysan ee ramadaan oo guud ahaanba caawa laga soo midoono dalkani jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale waddamada islaamka ugu horreenna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan rebista sheekh maxamuud khadar maxamed isagoo hadalka uga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan rebista ee degmadana sheekh waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan caawa halkan tahniyad iyo hambaliya ugu diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto xorashada bisha barakeysan ee ramadaan oo ilaahay subxaana wa tacaala fursad inoo siiyey inay caawa inoo bilato dadyoogaas muslimiintana insha allahu tacaala waxaan leeyahay halaga faa'idaysto bisha khayrka ha lagu qaabilo weji wanaagsan iyo farxad leh bisha aynu ku qaabilno shacabka degmada sheekhna waxaanu leenahay hambaliyo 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 wixii jilcisanna ha la ogaado dadkii danyarta ayee waxa weeyaan afriin baahanna insha allahu tacaala iyagana ha la ogaado ka guddoon wanaag firas ahaan waxaanu caawa jeclaysanay inaanu hambaliyo dirno dhammaan dadyooga muslimiinta ay ku kala nool daafaa caalamka insha allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay hambaliyo ilaahayna subxaana wa tacaala bishaa kuwii dhammaystirta ee ka faa'idaysta ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii khayrka ku qaabila iyo wejiga wanaagsan ee firfircoona ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo waxaan dhammaan farayaa cid kasta oo waxa weeyaan khayrka jecel in bishaa dadka masaakiinta ee aan waxba haysan la ogaado bishaas waayo oo bil ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiyey iyo dadyadooga muslimiinta u siiyey inay soomaan oo ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u soomaan waana bil aada iyo aada waxa weeyaan ugu weyn dadyooga muslimiinta umaddeedu caawa waa hambalyo oo keliya aan dirayno dhammaanteen waxaan ka dhegaysannahay bisha ramadaan fadaa-isheeda oo maalin walba culimadu waxa weeya noo akhriyso waxun baynu isugu tahniyeynaynaa oo isugu hambalyeynaynaa bisha ramadaan allahi jala wacaala kuwii ka faa'iideysta waxa weeyaan caafimaad sariica yacnii waxa weeya ku gaadha caafimaad ku gaadha allah tabaaraka watacala inaga dhigo allah tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa acmaasha salixaadkana qabanayno ilahay inaga aqbalo dhammaan waxaan ugu hambalyeynaynaa dadka muslimiinta ah bisha ramadaan mubaarak barakeysan ramadaan mubaarak baan leenahay waxa weeyaan bishaasi waa bil khayr badan laga faa'iideysto intiya gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada sheekh injineer ismaaciil xuseen cali bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi caalamiin wasalaatu wasalaam calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin ama bacd ugu horeen ilaahi waa mahad leh marka xigta waxaan dhambaado tahniyad ah u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan shacabweynaha degmada sheekh warashada bisha ramadaan ee caawa inoo bilaatay waa bil khayr leh waa bil cibaado waa bil mataqaanaaye nasteexo guud ahaan ummadda waxaan leeyahay ramadaan mubaarak ramadaan wanaagsan ilaahay waxaa nagu rajeynaya insha allahu tacaala saanka saankiisa kuwii bashbashbrqoqoleh naga dhigo bisha ramadaanna waxayna farayso kuwii qaatay lahaa naga dhigo waxay naga reebaysana kuwii ka tagay lahaa naga dhigo ummaddeena reer sheekh ee jilaysanna waxaan u dardaarmayaa inaan la danqanno oo la duruuf noqonno oo la waayo noqonno oo aynu keena jilicsan aynu garab uga aynu taageerno oo aynu ka warhayno oo jaarku iska warhayaan waayo bishan baa bil raxmada bishan baa bil cibaada ah bishan baa bil khayr ah maamul ahaana insha allahu tacaala bishaas waxaanu xooga saarnaa inaan u jeesanno dadkaa jilicsan ee degmada ku nool inaanu wixii awoodayda iyo wixii aan ummadda uga soo qaadno insha allahu tacaala aan garab istaagno intaasaan
يسوكوريا مرلا بادي مصد حاد حنباليو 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 عبد الكريم عيسى عبد الله تلفيش هي غرقة مرتسومة لله دقمة الشيخ